بسم الله الرحمن الرحيم كرنتو وعنو وناكسن صاحب يال داود يال ميل ولي باجوك تاني سيول بموقال كان اضوامان ايسان كسو دواد ورقيسدي وحيا بيه يقود دن بيو ايكو قران داقاد كالي ايبسيك قوضة بادات كود دابان دون تانا وحاكمين نقن دونا تطنهام هو قام يهود مريزي بجاتينو يا لغو صورما يا ان ناديق لقا عيريد دون واسا حدين تيجو ينكلي تي ناديق وكسي هو قام يوكو لمن السوادن ميرور يا كوسو ورميت انت تنام هوزبا اي وارت مريز يا بجتينو ان شقد لا غير ندونا حدي كلمه السودان ولا كل مقولدروين كي يقود دنبيو اي قيب كيد ان بربره قول يا قول ولا غلا كوخدا ليدته واتفورد جيفانتوس يا تريتو كمادريد نو وحي دغال او جيران 19 جيركا ويسبروم البيون او عياره لو مغعبا نيثان فرغوسن كاسو حتى اي دوني سكوخدا كبداعات ليدس نيثان فرغوسن ayaa qul isa qorsheenaya koox weyn oo ku beere isla markaana uu ka helo booska joogtada xilli labada koox ee Juventus iyo Atletico Madrid ee diyaar garow ugu jiraan xiisaha ciyaariyahanka lagu magacaabo Nathan Ferguson san ayaa sidaas ku soo warameysa Chelsea iyo France wariyahankooda lagu magacaabo Oliver Giroud oo 37 jir ah wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Crystal Palace Giroud yana Crystal Palace u dhaqaaqi doona London kooxda ka dhisan bisha Janaayo ee Sweden sadex iyo toddoba jirkan hore France ugu soo ciyaaray naadiga Gunnersna kamid ahaa ayaa waxa hadda lagu tiriyaa inuu kamid yahay ciyaartoyda hoggaamiya Lampard oo san u arkin kuwa ugu wanaagsan ee garoonka Stamford Bridge Real Madrid dhankeeda waxay doonaysaa inay heshiis la gaarto Danishka qadkooda raxa Christian Eriksen 27 jirkan ayaa January iyo heli kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli laacibka uu qayb ka noqon doona ciyaartoyda ugu horeysa ee daaqada Kalipsiga loo wareega Luka Modric oo daado ay taabanaysaa iyo ciyaariyahanka badal u noqon kara wasaadii hoggaamiyey Zinedine Zidane laacibkan oo keenay garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu Real Madrid iyo Spurs ayaa ciyaariyahankan warkiinayeen kuwa ay ku heshiiskaan xilli heshiiska uu qayb ka ahaan kara Denmark waa heshiiska uu qayb ka ahaan kara ciyaariyahan Isco iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Mariano Diaz labada laacib ayaa Tottenham Hotspur isku dayay doonta in heshiiska ay Eriksen ay qayb ka dhigto Chelsea iyo sidoo kale Iran weeriyahankooda Toby Abraham oo 22 jir ah wuxuu soo xiray heshiis cusub naadiga Stamford Bridge oo uu gacan geliyay isagoo haatan horyaalka Premier League ka dhaliyay 8 gool Tottenham Hotspur sidoo kale waxay doonaysaa inay la soo dhaqaaqaan Juventus iyo France qad ku dhahay Andrea Rabiot 24 jirkan yana kamid ah ciyaartoyda hoggaamiya Mauricio Sarri uu ku hayo garoonka lagu magacaabo Allianz kuwa oo booska joogtada haysta si walba ayaa tabaa calcio market waxay ku soo warameysaa in laacibkan qad ka dhahay ka ciyaara haatan qudhiisu uu doonayo inuu ka baxo kooxdan kadib markii ciyaariyahan Sami Khedira, Plash iyo Matuidi, Aaron Ramsey ay si joogto ah u helaan qalbiyada koowaad ee hoggaamiya Sarri. Crystal Palace waxay 20 milyan ku doonaysaa Rangers iyo Colombia weeraryahankooda lagu magacaabo Alvaro Morales. 20 jirkan ayaa target u ah kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee horyaalka Premier League. Scottish ayaa ku soo warameysay in laacibkan lagu heli karo 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Manchester United leh 20 jirka Brazil qad ka dhaxay ugu ciyaaray Everett kaasoo 47 milyan ku fadhiyay isla markaana Shakhtar Donetsk June 2018 kasoo dhaqaaqay waxaa rumaysan yahay in haatan uu ku dhibaatoodo horyaalka Premier League ciyaariyahanka ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxaha kamid tahay AC Milan oo xiisad baan u muujinaysa Shakhtar Donetsk oo rabta in mar kale dib ula wareegto laacibka Brazilianka lagu magacaabo Everett waxa ay ahaayeen qiyaaray wargeysadii waxyaabihii ugu dambeeyay daaqada kaliibsiga dhanka ciyaaraha ay ku qoraan anigu waxaan ahay kulmiye saaxiibyaal.